هويدان سوماليد ويل ايا كمقن وها عجيب ويل كان وها لغا ديباي لعاق مدح فرشاة سي نفسدي سلو بدباديو قوري اي هويدو الهيد ايا قداي كدبنا لعاق تي قوري قوردان ايا لغو بحي سلو بدباديو انتا كدب والا سود داي سيد الله شاقاي ولها اللي لكن ويلي نولي غير لغو محايو هوي وها يلاد هاي واكوان تبالي واكورباي سن هاي حراق حوتي ايا كجرا adkasto wiilkayga aragtay la soo xirirto miyaysan mudnayn in muqaalka loo share gareeyo oo meelo badan loo gaarsiiyo qadka taleefoonka ay ku jirtaa muqaalka uu share garey meelo badan u gaarsiiyo marka soo qaadayso waxa suuragal ah inaad hal meel ka weeyso wax walba aad suuqawga baahan tahay laakiin waxan suuragal ahayn inaad ka weeyso Juba Hypermarket qorsheynta adeegyadu waa dhankaaga qancinta baayahaaguna waa dhankeena ka adeego hypermarket ka ugu weyn Soomaaliya wax badan qaado wax yarna bixi faahfaahin kale xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda salaamu alaykum saaxiib yar soo dhawaada waa baafin baad goob ilintir anigu Cabdi Casriir muqaalkan waa mid kale oo u baahan garab istaagaaga saaxiibada Facebook anagu cusub follow na dhaha saaxiibada YouTube kana subscribe dadkana la caawiya wa maasantiin saaxiibadii hore ee labadaba noo aha soo dhaw hooyo markii hore magacaaga dhameystiran iyo halka aad laga soo wacday magacaygu waa Cabdi Ciise Cabdullaahi waxaan mar walba u taaganahay baadigoobka umada Soomaaliyeed oo ma haya fursad badan waxaan u mahadcelinayaa applicationka Wafi oo ii suurageliyay anigoo xafiiskayga jooga inaan lacag dirsan karo biilasha aan ka bixiyo bangiga aan ka maamusho xawaaladna aan ka dirsan karo xogtayda maaliyadeedna aan kala socdo Wafi ha qabtiraa xogtayda maaliyadeed Seyrab Sheikh Yusuf Hassan hooyo Seyrab intee naga soo wacay Kaakuma xerada qaxootiga Kaakuma hooyo yaa ka maqan waad baadigoobaysay waad barnaamijka baafinta ula soo xirirtay wiil aan dhalay ayaa maqan wiil adiga ayaa dhashay ayaa ka maqan wiilkaaga waxaan noo sheegtaa magaciisa oo dhameystiran Awas Ahmed Mahamud Awas Ahmed Mahamud meeqa sano ayuu ka maqan yahay 8 sano haye sigistinki laa waa meeqa sano jir hadda joojinti oo dhashay daadiisa ma taqaanaa inta sano jiro hadda joojinti oo dhashay hadda meeqa jiraa meeqa sano jiraa hadda adiga 30 meelahaas waa waaya kama badna waa 30 aabis manool yahay kood inta aabiis wiilkaaga Soomaali uu ka ahaa qabiilkiisa harti abgaal abgaal waa harti abgaal uu ka ahaay wasangeli uu ka ahaay ma guursaday oo caruur iyo xaas wax ma ka tagay maya see loo waayay wiilkaaga bal nooga sheekee wuu tahriibay haya liibiyu aaday uu tahriibay markuu tahriibay bishii waxay ahayd 16 bishii saddexaad marka waa la qabsaday Tripoli ayaa lagu qabsaday markii la qabsaday niman isaga qabsadeen oo nimankii wada ka qaatay sida uu noogu sheegay nimankii markii ay qabsadeen waxay dhahayn lacag 700 oo lacag ah aadadkeen weysarkay beerkay kalbaha kaliyaha laga labaxaa waalidili jiray oo isoo wici jiray asoo ooyinayo guri sanac ku yaala oo ilmaha agoonta lahaayeen aan geday lacagtiina waa u shubay dilkii iyadoo weli lagu wado oo ilaa 10 berina lacagti la shubay aan intaan waca iri lacagti waa la idii soo shubay maxaa wiilka dilka ugu haysiin idinka isiiseen lambarka sirta idinka meesha lagu shubaa isiiseen dilka ha laga dhaafo waxay waayay idahan lacagti waa la soo celiyay haddana waa lagu soo celiyay markii lagu soo celiyay ay dhahayn ninkii intuu soo celiyay wuxuu dhahay waqtigaas oo waqtigaas waqti kale intuu qabsaday hal ii soo diro lacagta kadibna waa loo sii diray haddana wuu isoo wacay meesha doontaan jooga hooyo goor aan baxaynana war uma hayo oo i dhahay haya isbuucaan dadaa baxay oo ugu yiri marka intaas aa iigu war dambeysa bishii afraad 2016 xitaa lacagtii madax furashada hadii laga dhiibay wiilka wali waa la la'yahay
ولكن حتى أنت يسوع عن أي دهان وحد يسوع دي تجاكت كي أو كوكو كورة أي دونتا أو بقول يكون تندورنا وحن ده إلى هذا السيء وحد هن ماشان جو من التلفون أو أتكو هذي كتير مي قالوا ترى يا ده يستين عن ده إلى هذا السيء ويلك وصاد راه ويجد دين ما هي نهان بقول يكون تكينا وأدرى ويلك هذا مركي اللي جويري ولا داي وحبس قال لك داي ما كلها لي markii macnaha la daay waa markii uu doonta agteeda joogow leeyahay waxa kula hadla waa waas meesha doontaana jooga goor aan bixi doono ma ogi aa igu war dambeysay asbuucaana dad aan bixin u yiri waayahay wiilkaaga hadda hadii ay suuragal tahay in dadu ay arkeen amba meel kale ku xiran yahay amba ay wax si noqdeen maxaa ka codsan lahayd cid kasta oo wiilkaaga aqoonsan karto waxaan ka codsanayaa inta inay ila soo xariiriyaan dadka islaamka ah haday arkaan wiilkeyga waayahay hadda marka muddada wiilkaaga uu maqnaa wax kale oo xoga ama hadala oo kusoo gaara ma jiraan waxaa jirta gabar waqtigaas baxday oo meesha aan deganahay kaa kuma deganayn markii meesha ay ku jireen hooyadeedan u tagay waxaan iri gabadhaadu meesha ay joogtaa wayna kula soo hadashaa ani wiilkayga lama soo hadlo wayna is yaqaaniin ii weydii inay is arkeen waxay tiri isma yaqaaniin hadda sitimaankii hore ayaan waxaan maqlay in ay soo tiri oo reerkooda ku soo tiri markii aan baxayno oon doonta raacaynay anigoo ordaayo oo qolka labiska u socdo aan uwaas arka qolkii wiilashaan galay asagana wuu labisanaye markaasuu yiri abaayo qolkaas kale waa wiilasha gabdhaha ee qolkaas kale tag wiilasha hadaad fiirsana asaan ka gartay tiri gabadhana lambarka ma haayo oo ma wareysano doonta markaan fuulano waan waaye ay tiri gabadhu oo uwaas soo ma raacin doonta haddii ay jiraan maamo dad wiilkaagii yaqaano amba lagula soo xiriiri lahaa lagala soo xiriiri karaa lambarkaad shaashadda ku qoran waa lagala soo xiriiri karaa gabadhayda iska leh lambarkan ayaa lagaa soo wacayaa isagaa lagaa soo xiriirinayaa mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad been sheegaya oo ku dhahaya wiilkaagii meel hebel uun joogaa intay ka baxday annagaa soo aragnay xabsiga ku jiraa lacageen yaa lagu sirin oo lagula goynin maya aniga adaan ku sugaa qof kale maba sugaayo maya annaga mu kusoo wacayno lambarkaana lagaa soo wici doonaa wixii xog ku haayo wixii dada annaga baafinta waa kuu samaynay marka dadka mararka qaar beenay kuu sheegayaan qof ku tiraahdo wiilkaaga ayaa meel kuugahay muuqaali ka tus inaad tiraahdo kale sax wax kale oo aad noo sheegayso oo aad ku darayso barnaamijka baafinta ma jiro oo tilmaamo ah amba astaamo ah oo wiilkaaga ku saabsan macnaha sawirkiisaan kuu soo diraa iyo sawirkayga waayahay sawirka wiilkaaga qaybta hore muuqaalka shadda ayaan saari doonaa waxaan jecel nahay inaad nagu soo laabato adigoo xog ka hela bidnilahi alkariim insha allah waa mahadsan tahay adaa mudan gudaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu noo suurageliyo rajada aan leenahay ee ah qalbiyo faraxsan qoys midaysan dadka oo ishelo iyo weliba innaga oo ilaahay ajir unaga siiyo adiga iyo aniga daawanaya intaan dib u kulmayno nabad gelyo.